kulanka looga hadlayay sidii loo furi lahaa wadooyinka ay Al-Shabaab go'doominta ku hayaan muddo sanado ah oo isla markaana ka tirsan gobolka Bakool ayaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadkii ka hadlay halkaasi waxay ku baaqeen in la furo wadooyinka muhiimka ah oo noloshii bulshada iyo horumarkii gobolka badib u dhigay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya. Way baaraan iidu korkaa ka jarti eraan ilaan baad walbam bilaawn walbam keen bareeraan horta dadka hata wadankan furo sidii maaragna jidite ka furmaayano sidii maaragna qaabgalka kooya dadka hata lagu falo dadkanu walaas may jeenay abniga kan hata gobolkan Bakool yaal degmada Khudur wali jeentay iska duubni maamulka dadweynaha bulshada kala duwan tan kala hobl ee raseem ka qobada meelo kale oo cadawga haysada way ka qobada kore maadida koowaad ciidamada ma haysadaan meel raay mushaarad ma haysadaan hub dhamaystirno cadaw isku caabiyaan ma haysadaan dawladda Koonfur Galbeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya bal ku codsadaan in ciidamada marka koowaad la xaqabtiro wal kasto ay aan baahayn la siiyo ciidamada ma dimoraalsho dhisiyo cadawga isku reebayaan gudoomiyaha maamulka degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa dhankiisa tilmaamay inay socdaan qorsho la doonayo in lagu furo wadooyinka go'doonsan wuxuuna maamulka Koonfur Galbeed iyo dawladda dhexe ka dalbaday inay gacan weyn ka geystaan himilada bulshada gobolka Bakool ay ku haminayaan oo ah inay ka baxaan go'doonka saaran meel yar oo aad umada ka dhamaadayte gurmad ma ogol anigu gurmad ma ogol dhaqaatiir ma ogol umada meel ka baabahayte waraay liinjeey oo maanaa meeraha ku deer naftee may baatanay magaalaha anigu ku gadahayan unanti wayba ku dirnay ilaa limartoo maraya daaw ku dirni waraay meel liinjeey oo galantay oo galahayd umatiinan dhabaataysiin si leen kitar gal miin deero hayti dhabaatiyo suubiyo hayaan runtii umatin umad ilaahay yaa kasaladii waay walaan wal oo umatin laa kasaladii laakiin meel ku baxay wadajir yaa lagu ku baxay ugu dambeyntii xildhibaan Xasan Aadan Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Bakool ayaa sheegay in maciishada kacsan sabab ay u tahay go'doonka saaran gobolka Bakool maciishada may ka ragaysaa nolol bulshada ma ka naqlaas in ili furo jidadka oo hagalaw degmada khaasatan mise gobolka guud ahaan in dib weyn iska furo saatal sheegay gudoomiyaha degmada sheegay baabuurti 10 km marayd yaa ma ku rigaa dadse asmadi gobolki taasina ay ka lafahay adawku oo banaan garo maxamed iido shariif tv ga caalamiga star magaalada Xudur